xildhibaanada xisbiga kulmiye ugu jira baarlamaanka Soomaaliland isla markaana ahaa xildhibaanadii codka siiyay gudoomiyaha sharciyadnimadiisa lagu muransan yahay oo golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay maanta markii ugu horeysay ka hadleen doorashadii ka dhacday golaha iyo go'aankii ay maxkamadda sare ee Soomaaliland ay ka soo saartay khilaafkii golaha wakiilada Soomaaliland ka dhex qarxay xildhibaanadan xisbiga kulmiye ayaa waxay garab ka xildhibaanada taabacsan xildhibaan Cabdiraxmaan Taliyele oo ahaa murashaxii u tartamayay jagada gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland waxay ku aadeeyeen inay ka soo horjeedaan go'aankii ay maxkamadda sare ka soo saartay khilaafka golaha wakiilada iyo in labada dhinac ay furaan wada hadal ay ku xalliyaan khilaafkooda sidoo kale waxay jawaab ka bixiyeen xildhibaanadani hadalla ka soo yeeray mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani xildhibaanadan maanta hadlay ayaa waxay kala ahaayeen xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Ciiga Balaaki xildhibaan Saciid Maxamed Cilmi xildhibaan Faarax Maxamed iyo xildhibaan Barkad Obsiiye waxaana ay xildhibaanadan ay carabka ku dhufteen inay dhankooda ay diyaar u yihiin in wada hadal lagu xalliyo khilaafkan golaha wakiilada iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan go'aankii golaha ama doorashadii gudoomiyaha golaha ee 6 bishan ka dhacday ee xarunta baarlamaanka ee lagu doortay mudane Baashe Maxamed Faarax sidaad ogtiin ama ka warqabtaan doorashada kadib waxa ka dhashay dabadeed xildhibaano buuq ka keenay oo hawsha ka hadlay kabacdi intaas markay timid maxkamadda haddana u gudbiyay qoraal ama dacwad hawsha ku saabsan sidaad idinkuba ogtihiin ama aad ka warqabtaana maxkamaddu waxay ka soo saartay go'aan ku saabsan go'aanka golaha oo ay ku ayidayso in doorashadii golaha go'aan ka dhacday golaha baarlamaanka 6 bishan ee loogu doortay Baashe Maxamed Faarax ay tahay go'aan gole oo sharci ah oo maray sifihii sharciga ahaa ee xeer hoosaadkii golaha qabay inta ka bacdi markay timid waxa dhacday in xildhibaanadayada golahu aanu dib halkan isugu nimidnay markii waqtigii golaha loo iclaamiyey in la galo doorashadii kale ay gaadhay kabacdi waxaanu isla garanay xildhibaan ahaan iyadoo waliba dhinac ayaga ka timiday inaanu xildhibaan ahaan aanu gudoomiyaha ka codsanay inuu kulanka golaha dib u dhigo muddo 7 cisha ah annaguna ka xildhibaan ahaan uu guddi laba dhinaca magacaabo labadayda dhinacna aanu ka soo shaqayno oo 5 iyo 5 ah sidii golahu u wada shaqayn lahaa iyo sidii la isku calool xadhan lahaa saaxiibadayow ama xildhibaanada nala midkii waxaanu halkan ka cadeynaynaa ka sheegaynaa inay ummadana u cadeynaynaa inay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin go'aankii golaha ee 6 bisha iyo go'aankii maxkamadda waad maqlaysiin waxay xisbi ahaana u direen xogayaha cadaaladda aflagaadada oo maxkamadda kula hadlay xad ay gaarsiyeen ay leeyihiin waxay bahdil ku tahay maxkamadda sare garsoorkii dalka marka aynu halkii ugu sareysay ina kala saaraysay ay waliba iyagu tageen xadka ula hadlayno waxa noola muuqatay inaanu aamusi karin tii waxaa sii raacday shalay afhayeenkii xisbiga wadani oo isla markaana xildhibaana wixii ku hadlayay wadarkiisa inuu kaga hadlayay go'aankii maxkamadda sare haddaba dadweyne ummadan reer Soomaaliland ee ayaan darradu ka haysato qaabkan golaha u hadlayo marka ugu horeysa waa tacsiyadeenaya dadweyne xukuumadda cid kasta oo salaadiinta cid kasta oo reer Soomaaliland oo ku wareertay hadalladii faraha badnaa ee ay maalmahan akhriyeen waxaan u cadeynaynaa annagu kooxdayada xildhibaanaday inaanu wada hadal diyaar u nahay ma ahayn in laga wada hadlo gudoomiye iyo laba gudoomiye jira laga wada hadlo ka sharcigaanu soo saarinaa mu ahayn go'aanka maxkamadda iyo go'aankii golahu waa sharci waana sida ay ku soo baxeen waxa weeye horyaad ahayn 12 sanood bayna meesha soo joogna jaamac nuur wuxuu yidhi barsugo go'lee ha galgalasho xumaan war haddaba haddaad ay ka dhammaatay de galgalasho xumada iska daayo golaheenna sidii aynu u hagaajisan lahayn aynu u wanaajisan lahayn aynu ka wada fikirno baashe sidaas ku sharciyoobay baashe sidaas ku sharciyoobay wixii ka dambeeya waxa weeye waa xagasho waxay noqonaysaa way la mid noqonayaan nimanka saaxiibadayada
ninka odiga ee maanta intuu iyadoo telekoobkii lagu jiro yidhi aniga aniga helay ee maantana hadlaya li ana hadlaya ana helaya waxa way isku midu noqon markii anaga suuqa suuqaan tagnado anaga nabar soo sameyno anaga soo soo agne anaga helay xagee ku helay xagee wax lagu helay suuqa wax lagu helay golaha wax lagu helay maga saaxiibada waxaan lahaa in warshadana waxaan ku heshiin waxa ka baxay ninka ka baxay wixii aan ku heshiinay ee aan waa waan soo dabaalo gooli aan soo soo celino oo gooli wixii inaga dhameystir wixii inaga baaqi aan dhameysano iyan doon aan ka hadalo iyaga shir jaal qabtay waa imi kan waxaan leenahay waa idii furanta aan soo nimaadno wixii dhama wixii inaga dhimaan buuxsan rag haduu si maado waxay mooy doqo xamaysi in la ka tagay iyana kala tagin aan soo nimaadno gabagabadiina hadalkan maanta ka soo yaray xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliya ugu jira xisbiga muxaafadka ee kulmiye isla markaana ay kaga hadleen doorashadii ka dhacday golaha iyo go'aankii ay maxkamadda sare ka soo saartay khilaafkaasi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii dhawaan labada garab ee ku murasan gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ay ku go'aansadeen inay dhexdooda xalliyaan khilaafkii dhexdooda ka qarxay Cabdi Fattaax Xasan Xuseen Xareed Kaalisan TV Hargeysa